qarankii ilaanka lagu baranayay aan gacan fuul ku saaray ku soo dhawow oo ha iga tagina fiidiyowga la dhameeyso. Assalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga cilaanadii qurquruxda badnaaye ee kareenka ahaa mid ka mid ah oo gacan fuul ah. Maasha Allah asxaabtayda qaaliga, haddii aad tahay dadka jeclaa inay bartaan cilaanka, haddii aad tahay dadkii cilaanka bartay ee falaawarada kordhisanayay falaawarada badan rabay, maasha Allah. Saxaabtayda qaaliga, aad iyo aad u mahadsantiin ku soo dhawaada channelkeeni. Waa Xabiiba Cabdullaahi, saloonkeeni waa Xabiiba Beach Salon, maasha Allah. Ila soco cilaankii quruxda badnaayaan idinkugu talagalay kareenkii babylotionka ahaa ee lagu baranayo cilaanka anigoo ku saaraya kareen flower fuul ah ee saddex flower oo gacan fuul ah waaye, maasha Allah. Asxaabtayda qiimaha badan ku soo dhawaada oo ka mid noqda asxaabta qaaliga igu xiran, haddii aad igu cusub tahay iyo haddii kale, waxaan kaa codsanayaa inaad ila joogtid ila dhammaysatid cilaankan quruxda badan leh. Waa haddeeb haddaad baranaysid iyo haddii aad baratay oo falaawarada aad kordhisanaysidba, maasha Allah, waa kugu diyaar Xabiiba Cabdullaahi, maasha Allah. Asxaabtayda qaaliga, kareenkii caadiga babylotionka ee gabdhaha cilaanka ku baranayeen, maasha Allah, mid madow iyo mid oo babylotion caadi ahba waa lagu bartaa. Marka sidaas darteed gabdho badan ayaa iga soo codsaday. Asxaabtayda qiimaha badan, haddii aad niyadda ka rabtay oo codsigaaga, haddii aad rabtay aad qaano qof oo niyadda ka rabay cilaankan ee babylotionka ah sida loo saaro isagoon boobsiis ku jirin, isagoo maxallaha ay aanan waxba ka go'neyn, hadday sag tahay iyo hadday tush tahay iyo ayu flower haday caleen tahayba aanan ka maqaneen oo laga kala jareynin, maasha Allah, oo sidii u wada dhimeystiran flowerka ayaan ku wada. Asxaabtayda qiimaha badan ku soo dhawaada oo ka mid noqda asxaabta qaaliga igu xiran, maasha Allah, ku soo dhawaada asxaabtayda qiimaha badan, haddii aad igu cusub tahay iyo haddii aad ila joogtayba, waxaan ku leeyahay maasha Allah, ila soco ila dhameyso fiidiyoga. Haddii maxallahay aad ehen dadka jecel inay bartaan, u sii sheergaray asxaab badan ayaa jecel sidaan oo kale inay ka faa'iidaystaan, maasha Allah, ka ugu faa'iiday iiga faa'iiday ka faa'iidayso, maasha Allah. Haddii aad tahay dadka jecel cilaanka falaawarada kala dudugun mar walba inay saartaan, ku soo xiran oo mar walba la soco Xabiiba Beach Salon, waxaad ka helaysaa falaawaro cusub mar walba, haddii uu koobi yahay iyo haddii oo qof maskaxdiisa ay tahayba. Saloonkeeni waa Xabiiba Beach Salon. Haddii aad fashion rabtid, haddii fuul rabtid, haddii sawir aad wadato, ayu nooc ayaad helaysaa, maasha Allah. Haddii aad sawir rabto, sawirkaad soo qaadanaysaa kaasaa lagugu qabanaya, maasha Allah. Insha Allah, waxaan rajaynayaa inaan maxallahay falaawarada qurquruxda badan oo kala dudugun aan soo gelinayo inaan kaaga faa'iideyn karo, insha Allah. Haddii aad baranaysidna, haddee waa kasaaba isagoo tartiib, waxa boobsiis ku jirin, haddee waxa ka maqana aan jirin, caleemaha oo dhan lagu wada tusaayo, raunka lagu wada tusaayo, wax walba laga dhisaayaa, maasha Allah. Hadda waa kareen adi madoweysa waa ku saari kartaa, haddii aad tahay dadka jecel inay ku saaraan madowga kareenkii madowaa, madoweysada caadiga ahayd cilaan guduud madoweyso, ayu noocaad isdhahdo waad ku saari kartaa, maasha Allah. Waa kasaa asxaabtayda qiimaha badan, gabdho badan oo waxaa jiro ee bartay cilaanka, haddana falaawarada xoogaa ku sii maxallahay ay ku yaryihiin. Marka falaawarada haday kugu yaraayeen, waa kana Xabiiba Beach Salon ama Xabiiba Cabdullaahi ayuu diyaar kugu yahay. Haddii aad tahay dadka baranaayo oo ka fog maxallahay cilaanada falaawarada jecel inay kordhistaan oo ay bedbedeshtaan, Xabiiba Cabdullaahi ayaa waxay ku haysaa ayuu falaawar maxallahay ku soo dhawow, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantiin asxaabtayda qiimaha badan. Falaawarkii ugu horeeyay sidaas ayuu noogu dhammaaday. Falaawarada ma waaweynaynaay, waayo waxaan rabaa qofka cusub iyo qofka kaleba inuu ka faa'iidaysto. Asxaabta cilaanada saaro, haddii uu yahay xataa falaawarkaaga noocan ka aad taqaano, waxaa la sameeyaa falaawarkaagii adoo kii aad ka siisi ah ayaa laga dhigtaa oo lagu bedeshtaa, ayuu nooc oo micnaha aad falaawar aad ka heshad ku bedelanaysaa. Marka hadda waa kana, haddii asxaabtayda qiimaha badan sida quruxda badan iyo la socdo, waan kaaga mahad celinayaa ila soco fiidiyogan quruxda badan leh ila saar, maasha Allah. Waa kasa asxaabtayda qaaliga, sidaas ayaan u bilaaway. Falaawarkii ugu horeeyay waa dhammaaday, falaawarkii labaadna waa kasa, sidaas
ayuu ku socdaa mar dheero fiidiyowga waa simbal yar maasha allah ku soo dhowaan ku leeyahay asxaabtayda qiimaha badan waxaan ku leeyahay maasha allah aad iyo aad u maadsan tahay sida quruxda badan aad ila socotana waan kaaga mahadcelinayaa please please shareka liketa commentiga maasha allah waaw waa kasaa asxaabtayda qaaliga sidaas quruxda badan ayuu ku soo baxay ciilaankii quruxda badnaa ee aan isla wada sugaynay waa kasaa sidaas ayuu ku soo baxay ila soco haddii aad madoobeyso jeceshaha haddii aad guduud jeceshahay ka aragtida ku saari kartaa maasha allah waa kasaa ila soco ka faa'iidayso ugu faa'iidey iiga faa'iiday maasha allah daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan waaw waa kasaa asxaabtayda qiimaha badan waxaan ku leeyahay sheerka ii liketa ii commentiga haddii waa xaggaaga waa dhiirigelintayda maasha allah anigana waxaa iga ballan eh ee falowerba falowerkii ka sii dugan yahay xataa haddaad nambarkayga wuxuu ku qoran yahay profilka cilaan iisoo dirtid whatsappkayga oo nambarka whatsappka aan ku isticmaalo haddii aad iisoo dirto falowero inaan kuu soo geliyo insha allah waa kasaa asxaabtayda qiimaha badan aad iyo aad oo maadsantiin asxaabtayda mar walba waxaan jeclahay waxa idan qancinaayo aad ku farxaysiin inaan halkan soo dhigo maasha allah haddana waa kasaa cilaankii kareenada hadii laga daba dhacay maasha allah asxaab badan ayaa sugeysay maasha allah cilaanada saan oo kale fuulfuulka ah kareenka la arkaayo oo maasha allahda ah waa kasaa mana badno falaawarada waa wax oo simbal ah maasha allah aada u qurux badan oo qof walba saari karo marka waxaan ku leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabtayda qiimaha badan ila soco ila dhamayso cilaanka quruxda badan maasha allah daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan mar kale subscribe-ka like-ta share-ka commentiga maasha allah asxaabtayda qiimaha badan haddaa rati falaawarkan sidaas waa ku dhaafi kartaa haddaa ratidna afaarahan yaryarka aan geesaha ka gelgelinayo waad ka gelin kartaa maasha allah qof walba dooq ayuu leeyahay qofna wuxuu jecelyaha wax yaryar qofna wuxuu jecelyaha waxba badan xoogaa in la qasiiqo qurxiyo wax lagu dadaro qofna wuxuu kuleeyaha abaa inta la iigu dheji intana iigu dheji marka dadka isku dooq ma ahan maasha allah haddana waa kasaa sidaas quruxda badan ayaan u sameeyey adigana dooqaaga haddee commentiga iigu soo qor maasha allah waa kasaa haddaan kareenka sii wadaayo iyo haddii aan intaas ku joojinaayo idinkaa laidinkaga baahan yahay inaad haddii commentiga kusoo qortaan maasha allah waa kasaa asxaabtayda qiimaha badan aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabti badneed ee jecleed cilaanka looshinka commentiga kusoo qor haddaan sii wadaayo isagoo kalena nooca iyo haddii aan maxallahay aan mudaweysadeydii caadiga ahayd aan sii wadanaayo ama cilaan guduudkaygii commentiga iigu soo qor insha allah waxaa rabto waan kaaga soo jawaabi doonaa hadduu alla idmo maasha allah waa kasaa asxaabtayda qiimaha badan aad iyo aad oo mahadsantihiin sida quruxda badan aad iila socotaana waa idinkaga mahadcelinayaa please please mar kale iyo mar kale sheerka liketa commentiga maasha allah waa kasaa sidaas quruxda badan ayuu noogu sii socdaa faraha ayaa waxyar saarayaa insha allah ka faa'iidayso ugu faa'iiday iiga faa'iiday please please mar kale iyo mar kale sheerka liketa commentiga maasha allah daawasho wacan ka faa'iidaysi wacan aada iyo aada u mahadsantiin asxaabtayda qiimaha badan sidaas quruxda badan ayuu ku soo baxay fuulkeenii ila soco ila dhamayso kan iyo kugu kaloo kasii qurux badanba waa ay kugu soo socdaane maasha allah maasha allah asxaabtayda qiimaha badan waa kasaa sidaas ayuu noogu sii dhammaaday cilaankii sawiradii iyo fiidiyoyadii aan ka duubayna waa ay kaaga dambeeyaan maasha allah kan waa dhaqdhaqaaqayaa fiidiyoge sawirada ka dambeeya screenshot ka qaado ama ka degso sida adi aad rabto maasha allah waxaan ogahay inaad saari doontid hadduu alla idmo aad isku daydo kan iyo midka sii qurux badanba hadduu ila yiraahdo anigana waxaan rajaynayaa kan iyo midka sii qurux badan inaan maxallaha idinla wadaago
ما شاء الله وكاس اسحبتي اذا قالي قادي هذا ما سنتين بليز بليز مركله اي مركله شيرك لايك تا كومنت ما شاء الله هدي اد اي شير غريسو هدي اد محلها اي اد كومنت ما شاء الله وادير جلنتيدا وحن كا عدسنايا ان اد اي شير غريسو او فايدي سيد اسحاب كلي اني غن ايدي فايدي سيد فيديو غان فيديو غا الا اي انس كغا ايمانينو هدي نواد قليان كلايا هاي ما شاء الله سوريد قرقروح بناينا سيداس ايي ودعايان ما شاء الله ادي هذا ما سنتين اصحابتي دقاليقه واو.